heshiis kan oo maanta gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish la siixday madaxa hay'adda DRC u qaabilsan arrimaha soomaaliya master william bubumba ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ka dhexeeya maamul gobolka banaadir iyo hay'adda DRC waxa uu sidoo kale heshiiskan quseeyey sidii loo xoojin lahaa fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada gaar ahaan adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo sidoo kale dibuliska bilicda magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar filish ayaa kula dardaarmay hoggaanka sare ee hay'adda DRC in ay maamul gobolka banaadir ka caawiyaan xalinta baahiyaha kala duwan ee ka jira caasimadda heshiiskaasi is-afgaradka ah ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha samafalka iyo sidoo kale maaraynta masiibooyinka maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar mudane muxiidiin maxamuud oogle bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah agaasimaha waaxda samafalada iyo maaraynta masiibooyinka muxiidiin maxamuud cabdulaahi oogle waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo heshiiska maanta lagu kala saxiixday xaruntan oo u dhexeeyey maamul gobolka banaadir iyo hay-adda DRC heshiiskaas oo ahaa heshiis isafgarasho ah oo wadashaqeyne ay ku ballameen inay wadashaqeyn toose ay yeeshaan hay-adda DRC iyo maamul gobolka banaadir maadaama hay-adaha gobolka shaqeeya ay ka mid ahayd wax hore oo heshiis ee gobolka la saxiixdayna aysan jirin inay maanta ay gobolka heshiis la saxiixdaan ay eriday gobolka soo galaan ay helaan ayakana howlaha ay qabanayaan shaqooyinka gobolka ka qabanayaan ay u noqdaan kuwa muuqdo ayuu ku saabsanaa heshiiskan wuxuu ahaa keliya wadashaqeyn iyo activity-da shaqooyinka ay ka qabtaan gobolka banaadir hay-adda iyo gobolka in isla ogaadaan waxay isku waafaqsan yihiin ay ahaadaan nuur siciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho